magaalada burca ee xarunta gobolka togdheer waxaa maanta gali kii dambe ka bilaabmay mudaharaad ballaaran ay dhigayaan qaar ka mid ah shacabka magaalada burco banaanbaxaas oo ay shacabku ka soo horjeedeen dagaalka maanta ka dhacay degmada goodo yar ee u dhexeeyey ciidamada Soomaaliland iyo jabhadda buurta gacan libaax ku jirta banaanbaxayaasha ayaa qaar ka mid ah wadooyinka waaweyn ee magaalada burco ku gubay tayro sidoo kalena waxa ay ku dhawaaqayeen erayo kala duwan oo ay ku cambaareynayaan dowladda Soomaaliland ciidamada booliska Soomaaliland oo iyagoo goor dambe soo gaaray goobta mudaharaad ka socday ayaa iyagu rasaas ku furay shacabkii mudaharaadayay. Mudaharaadka ayaa weli ka sii socda magaalada Burco, balse weli lama xaqiijin khasaaraha rasmiga ee ka dhashay mudaharaadkani. Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, Telefishinka Saab, Burco.